sacabka maanta aynu ka garaacayna hargeysa iyo burco dhexdeeda ee caruurta aan isugu yeedhayno maxay leedahay maxay saameyn ayaa samayn kartaa hargeysa nin jooga oo aan dareensanayn dhibaatada ka taagan sool maanta inuu kasii daba hadlo uu yidhaahdo way iska baxeen iyo way iska tageen iyo waxba ma bedelayaan taasi xumaato ay dhalisa mooyaane wanaagday ay dhalisa ma jirto siyaasadda maanta keentay in sacab laga tumo hablaheeni iyo innimadeeni heesaha dabada ku raxaan magaalooyinka dhexdooda waxaan odhan karayaa waa siyaasadda dumisay la sool waan ognahay axmed saliban asagoo axmed ismaaciil mar horeba wuu ka gaabsaday haddii rabaan in waddankan badbaadiyaan kasii dhacaya yaa jarka kasii dhacaya ma dhacayso in doorasho ururaad ay dhacaane ururnimadooda dib ha u dhigtaan kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastood joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka aroon ku falanqayn doono xaaladda siyaasadeed ee somalilan barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona siciid xasan sheekeeyo oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala somalilan siciid ugu horeyn kusoo dhawow sahan t v maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay in siyaasiyiin kasoo jeeda sool iyo buhoodle oy ka lamid yihiin salimaan ciise xagle toosi oo gudoomiyihii ururka siyaasadeedka shacabka ahaa iyo cabdirasaaq ataash oo isaguna ahaa gudoomiyihii urur siyaasadeedka waaberi kana soo jeeda magaalada laascaanood ee gobolka sool inay iska casileen ururadaasi ay gudoomiyaasha ka ahaayeen sheegeen inay faraha ka qaadeen siyaasadii somalilan sidee kula muuqataa ka aragti ahaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horta marka uga horeysa bilowgii ururadu si aan isla ognahayba wuxuu ku bilaabmay iyadoo laleeyahay waqtigoodii la furayay ururada ayaa bilaabmaya December tina dhaaftay waqtigii uu dhacayay bahalkii doorashaduna waxaa November si arintaasi looga soo hormariyo ummadda waxaa loo sheegay oo aada iyo aada looga dhaadhicinayay inay ahayd waxaa la doonayaa in beeraha dalafyadu ay siyaasadda ka qayb noqdaan waxay ahayd ololihii lagu kicinayay dadka si ay u ogolaadaan dadku inay ururada la furo waqtiga laga soo hormariyo waxay ahayd loogadii markaasi aada iyo aada loo soo qaadinayo madaxweynuhu mar walba u hadlayana uu soo dhigayo arrintaas markaa waxay ahayd astaan loo eegayo in la eego la yidhaahdo ururadu waa muhiim in la furo haddaba ururadii lalahaa waa muhiim in la furo maanta sida ka muuqata waxa weeye laba ka mid a ayaa gudoomiyaashoodii ay iska casileen yaa gudoomiyenimadii waxaanu odhanna horta marka hore ururada haddii marka horeba saas waxa weeye waxaan odhanaa hal booliye yaa nidig xalaala ma dhasho systemka lagu abuuray marka horeba horta ururada ayaa ahaa hab qaldan oo aanay ahayn habkii sax ahaa iyo waqtigeedii yaa loo baahnaa oo taasi waxaan odhan karnaa waxa weeye ciladaha imika soo baxaya waxay kasoo bilaabmayaan dib marka loo raaco bilowgeedii hore bay kasoo bilaabmayaan talabada waxaan odhan karnaa siyaasadda maanta taala ayaa waxay keenaysaa inay yaa waxaan ugubka ahaaye imika lasoo dhisaayey inay iisi ku burburi karayaan oo ah siyaasaddii maanta dhinaca laascaanoodka yaa ka socotaa ayaa waxay keentay inay si yar oo dhib yar ay ku burburaan labada urur haddaba waxaan maqlayay dad badan oo leh ururada laba nina gudoomiye yaa ka tegey haddii gudoomiye ka tegeyna yaa bedel uun baa loo helayaa taasi waxay keenaysaa waxaan maanta ururkan labada nina ka tegey way ka culus yihiin ururadan kale ee sida dadku sheegaan yidhahdaan waxa weye beesha dhexe oo haddii maanta ka tagaan iyo haddii maanta catoosh iyo xagletoos iyo axmed ismaaciil samatari ka tagaan saameyn kala duwan ayay ku leedahay saameyntaa maanta ay ku yeelatay waxay aada iyo aada u xagla daacisay yaa rajadii laga qabay inay ururo tartan galaan waxaan odhan karaa ururo maanta yaa geli kara tartan oo dambana ma jiraan halkaasi ayay ururadaasi ku baabaceen sida aragtideeda ay tahay waxaan odhan karnaa haddaba labada nin ee iscasilay maxaa ugu wacan iscasilaadooda iscasilaadoodu maaha ururkiibaa xumaaday waxa weeye sababtii aanu u rabnayba urur inaan noqono ayay xukuumaddan maanta talada haysaa ay baabi'isayba
مركا أيجو أجوابي حكومة دمانت تلاها هسا أيه وح أجوابين مركي سكلو أجوابان أما وح لوجد دقيستي وياين أيه وح أجوابين إن إلى هذان أنا كنا وحنا كرة عني يا طلق يبان رعني وح أمسيهين بل أمسيناي ما دام يا وحنا لجو الدين وياي سياسة دمانتها كتاجن لس عنه مركا أرماس حكينا يان إن مركاسي إلا بلا أروري وساكو بابو هذا إنه أجنو واحد شري يا أورور يا وهجامين أيي يا بوبا وكتش وابع أيي بحدو ده سيد وكتش وابع أيي نوع حاد إنه يري ولا بقدومي أو ويكتش جينو لبا قدومي كلاهم أي الله دوران يا أولي بأسير رعيي يا سيد أيهين وحلاقة سوق بخبرنا يسوقه لبا ريكو ديون على سوق بتو هدي وحبا إيهين سياسة دينو با إيهين لبا حالا سواقبتو دموسانا حالا سواقبتو مثل غيركو ذا هلوغو بدلو فاسلا مثل غيركو ذا هلوغو بدلو إرانا مثل غيركو ذا هلوغو بدلو هدي وحبا إنتا إيهين تاسو حي كتوسيسا سياسة لعانتا يقران عمدا كتاقن ما ملكين السياسة دي سومالي لان واتا كانتنا مانتا إنا إنو إنتا سو أي سو دو سنو دو أن دي سيني مانتا ديب أغو نقونو إنا إنو مانتا دالك قديس كدعا دو دقال سو كاية كدعا أنتا سو حفل يا إنا إنتا سيح داينان يا وحكو دارين وحوية وارين سالكا كو هايسا سياسة دا دالكو مانتا إيو هالكو مريو أن إنو أرنتا سيكو سيكو دو جيرنا أن واحد جيرتا aragtiy qaba in ay siyaasiyiinta si degdegeen oo aan loo baahneen in xilligan ay iska casilaan urradoodii oo ay inay ku sii jiraan si ay ula qaybsadaan Soomaaliland wax aragtiy aan ka sa adu ma aaminsan tahay wuxuu yiraahdaa marka aad wax eegaysid naftada laga soo qaada wax qofkii adigu aad eegaysid naftada laga soo qaada ninkani labadan yaa gudoomiye ciday ka helayeen yaa taageerada waxay ahaayeen koow ee u ahaa ya support koowaad waxaan gobolan sool ya ayaa ahaayeen koow gobolkiisii dadkiisii uu doonayay inuu uga mid noqdo siyaasadda Soomaaliland ayaa waxay noqotay inay noqday hogmado ayaa ku dhacday haddii hogmado ku dhacdayna waxay ahayd in ayaga oo ya mar walbaaba wax laga weydiiyo sidii ay u soo celin lahaayeen hooshaasi لكن taas markay dhici weeyday dhici weeydana in arkeen markoodu xuula ana awalba ooyaya ay weelay igu istaagtay ayaga markii horeba arkay in ururadan wax soconayaba aheen ay ahaayeen un ya gacanka iyo kurumisa hayeen in wax soconay aheen ay haddana maanta waxay si arkeen ya maanta in meshiba lagu si istaagay markaa waxa noqotay meel aan doonayay ya roob ma igu helay marka waxay ilaadeen wada walba meeshan wax soconay ururadan ma yahayna saan hado aynu kaga baxno laakiin haba tagaan ayagu dib male oo ninku hadduu isbeddel keeno ilaado aragtideyda aan arkayay wuu isbeddeshay laakiin hadalka si daba tuurka ayaa ka xun yaa waxay ayagu yeeleen haddaba waxaa la yidhi yaa islaat maxay tiri yaa roobka helay yaa يا داد ودا يا ورع ميتري وحوي هاد نكي روب هلاي هاد جيسن نشوغا وآي دري سنين ديباتا لك تاغا سول ما انت انو كسي دبا حالو ويلا هذا ويسك بحانيو ويسك تاغينيو وحبا مبدل يال تاسي حماتا إدالة سمو يالي وناك دي إدالة سمو جرتو إننا وحوي واجب كين مروا البابا إنا انو كهاد الله وحي وناك يسكو سو جيت كينيا ma aha inaan ka hadalno dan yaro oo gaaban oo shakhsi gaaban oo ka hadlayo aragti gaaban ee in lagu hadlo waa riyaar ah waxaan leeyahay aragtideena in tan yaro ku hareereysa Hargeysa agagaarkeeda aynu ka fogeyno oo qof aynu maagnay oo aan shabaab ku sheegnay ama aan ku sheegnay tolkii buu tagay ama saan buu tagay adeer hadalkaasi hadal maanta siyaasiyiintii Soomaaliland ee loo baahnaa in la soo dhaweeyo dibna loo soo celiyo laga daba tuuro waa laga wanaagsan yahay siciid waxaa jirta in saad sheegtaba ururadan loo furay dadka iyagu kasoo jeeda darafyada oo sool iyo awdala maadaama ay sool iyagu ka baxeen siyaasadii Soomaaliland
ما لورا كرا دورشدي ورد ما دام دت كيلو دوني بقى أنا سياسي ورد كتيرين دورشدي ورد وساسة كو فرشل مسايو أي كتشوكسني سايو دورشدي محتاجي دم بالغ ما كرا بركي ده ربا وأركين إدوار بنا وأركسي وحولي يعني يا يا دغنا لو شوي مفترين وأركا مر كهربا إنينا إهين وحن وح صور تجلية ولا أركاي لكن إهاد سياسة مركاسي لو ذي أو يا يا لو إني هاد مركا حوية مد عيسو أو ما أنت نقدر لنا هاي أول واحد لعورنا يي سدح إسكوريرا أي الله قبنا يا دورشو إما كهدي سدح ده صوبك بحان والأجنة يا أحمد سليمان أسوق أحمد إسماعيل مرة ربع وكجاب صدي مو أروى كبح لك وكجاب صدي وحن أركنا مركاتي ودي أنت أم هدية تحي باش دحى ما باش دحى ما الله قبنا يا وحوية حس ورودا متشر يعني وإن دور شدي وقت جيدي لو قبتها أو لو قبتها تيم الحتوية ده تاسا كيني كرتا بد بعد ده ودا كان إن نقطه سلام أركم وايو ودا كل حب هاي يسبدل سياسة ده وحب هاي هاي يسبدل معقول وحب هاي إلا لحد الكريو إد وحلاش يجي كريو أيو بحب هاي هاي ما تقول حلا هاي دور شدي وقت جيدي حلا قبته markaan arinta warrada halka ka dhimaadno waxa habeenadii ugu dambeysay magaalooyinka burca iyo hargeysa lagu qabanayay een maxaa hayay subaxyo habeenkii iyadoo heesa dhalinyarada loo daarayay ay ku ciyaareen halkaas ku caweeniyeen aragtahan say kula muuqata awsiidaasi hargeysa iyo burca ka dhacay labadii habeen ugu dambeeyay urigi joogay wadaade dib saab loo magtumad dalka waxa ka taagan dib aad iyo aad weyn waxaa taagan dalkayga kugu dhimay oo ka dhimay siyaasadda maanta keentay in sacab laga tumo hablaheen iyo inimadeeni heesaha dabada ku raxaan magaalooyinka dhexdooda waxaan odhan karayaa waa siyaasadda dumisay la sool waa siyaasad qaldan dhaqaalaha lagu bixinayo awoodda lagu bixinayo waxaasoo dhan waxay ahayd in la geliyo sool sidii lagu dejin lahaa ونن دباتيسان صعب لغا مدل يا قراعو صعب كمان تأينو كقراعينا هرقي سيب روح دحليلا ايه عروتا ان اسكوكو يالي انو محي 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 سامين يا سامين كرتا واراكتي عنو قرام بايو اسمنا ليه واراكتي ملحوينا كتيمي وايو قراعات كإن تالا ايجي ادير مدع عيسو هدي هدو حكومة دو كدن بيسان وحلاي هاي وارين فشلا هدينا كدن بيننا سدخ تاو توتسو وايو وما بهنين إنا ينو اسكو دفانو يا شعب كرهي سول يا شعب كسوماليا انتي لكالي إنا ينو منا صعب اقراعو منا اولادو حبب باسيتا ما يما حوقتي جيدي أرتي لا أبو تينا وأرتي ملا أقون إسكو شاكتا هذا الأقون تكا يا كمرن أيان أوران إياه أنا هو أركتي ده هو إياه هلا تشوتشو ووحن ووح يا دين عديمد أحن إن هاي نهاسية وحكرا عنه ووح دين عدقا كينا أحن ووح دين عمان تبرابلن كاينو كتيرنا أحن صدح ده بوحن تانو حلا يهلا تشوتشو إن يرها دان كل نقوم تي هورا إيهد مالكي أرورا لها هدان يا دي بقول نقضو وحين أغنهي أرورا ذا قدومي يا شاءو way arkaan dadtu sida ay tahay haddii dadkan ka leeyihiin in uun dan ka leeyihiin in uun haddii rabaan in waddankan badbaadiyaan ka sii dhacaya yaa jarka ka sii dhacaya ma dhacayso in doorasho ururaad ay dhacaane ururnimadooda dib ha u dhigtaan ha ku barashkareeyaan oo ku xoogga ku saaraan madaxweynaha inuu saddexda xisbiyood jira u qabto doorashadii دمك دلك اللي دتينا سيدي أيجا أنا لوجو قبل لها يا هوشو ذا فلوجودين لقبته سهدي ولكو سيدي جيهين وحن أركا دنيش تيال قارون إنيهين وأنا دلك واحد دنا كليهين إني نكشرين تانو حلايا هك جوابات أما أشجعان إني دنيش تيال يهين وكرسي أم بقضو أما هك هلا دلك دميا هاوك جوابات أيان أورنيه